waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto shabaab la diriraysaannahay, kii af kula dirira, kii suugaan kula dirira, kii dhaqaale kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaay dowladda iyo ciidamada muxuu ahaay halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaan ku yihaahdaaye macluumaad iyo information uu shabaabka og yahay, iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha, dhibka waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwaneyn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dadaa yidhaha maxaa saas u leedahay, maxaa saas u tiri, iyo maantoo nin ajnabi saas yiriyaad warkiisa raacaysa. Maaha, maanta xaaladda soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac bataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa shabaab iyo nin shabaab ama gabar shabaab la dirirayso waay, wax kale oo meesha yaalla ma laha. Yaan waqti looga dhumin, yaan waqti laydinkaga dhuminin shacabka soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan laydin been guurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay kasoo noqdo. Carabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo: tacaawanuu cala albiri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Annaga inteenaan meesha taagan iyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaagsan kuwa horaan nahay, tacaawanuu cala albiri waaltaqwaana. Kuwa kalene waxay isku kaalmaysteen waa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Adiga inteed joogtaa marka labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaad ood joogi kartid waa xaggee? Kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro. Walaalaha soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastaa joogaan waa u mahad celinaa kuwa bannaanka u soo istaagay muxuu ahay la dagaalanka al-shabaab ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ugu soo istaagay. In badanana aayaadka muxuu ahay qur-aan kariimka ay ka hadleen kuwa u soo istaaga bannaanka difaacidda dowladnimada, difaacidda diinta, difaacidda dadka. Intaasaan isku bahaysan, intaa iskula jirna waa intaas. Intaasina qof xumaan meel ka soo geli karta ama mid ka mida inuu xun yahay noo sheegi karta ama noo qanci kartaa ma jirto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guushu waa soo dhowdahay, in yaraa noo dhiman, adkaysigeena inaan sii kordhinaa la rabaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.